xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo qaybo ka mid a warfidiyeedka kula hadlay halkan oo ah xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada hargeysa waxa uu xukuumadda somalilan ku eedeeyey in ay muhumal gelisay qodobada laga soo saaray wadahadaladii dhex maray somalilan iyo soomaaliya taasoo habeennimadii xalay ahayd xukuumadda somalilan ay shaacisay in ay furan tahay isu socodka somalilan iyo soomaaliya marka laga reebo arrimaha siyaasadda shirkaas sidiin la socono heshiis ka soo baxay oo hore oo layna tusay ma jiro saxeexii iyo wixaynu habeenkii daawannay sida xaqiiqadu ahayd waxay ahaayeen minitiskii shirkaa lagu galay oo la saxeexay inay minitiskii shirka ahaayeen heshiiskii rasmiga ahaa amaba communikeegii shirarka marka la galo lasoo saaro waa communikeega ilaa xalay saacadihii dambe ilaa saaka ina soo gaadhay waxaana isleeyahay communikeega qofku markuu akhriyo su-aalo farabadan baa maskaxdiisa soo galaayo oo u baahan inay xukuumaddu dadka si fiican uga shaafiyeesho oo ay uga hadasho afar qodob oo waaweyn buu heshiisku amaba communikeegu ka hadlayaa afartaa qodob markaa waa inayn isweydiino halkay nagu wadaana nagu riixayaan nagu lirgaraynayaan macnahooda iyo nuxurkoodu muxuu yahay marka serviska sare iyo muuqaalka sare ee kelmadaha laga tago maxay buu yahay marka su-aasha koowaad ee imana saaba waxa weeyaan shirka waxaynu ogeynu 18-kii bisha soo dhammaaday shirkii 18-kii bisha soo dhammaaday maxaa 22-kii bisha soo saaray communikeegiisii ma whatsappka lagu sii xidhiidhayay ma wada hadalla aynaan ogeyn baa socday maxaa la qarinayay maxaa la qoosheeyey mise dabaaldegii iyo guulbeenaadkii la doonayay in laynoo sawiro ayaa dib looga dhigaayey xaqiiqadu marka ay soo baxdo oo dadkan ayaa dad la bartay oo dee la fahmay oo la daraaseeyey ah taasi waa su-aasha koowaad ee u baahan inay xukuumaddu ka jawaabto oo maxaa ku dhahdaa ay mar labaad madaxweynuhu gaadhiga usoo koro arrinta labaad ee iyaduna arrimaha u baahan in laga hadlo ee laga jawaabo waxaa ka mid a afar wax baa la yidhi waa laga hadlayaa oo meeshaa lagaga hadlay mid waa arrimaha maamulka hawada midna waxa weeyaan arrimaha dhaqaalaha midna waxa weeyaan arrimaha isdhexgalka isdhexgalka erega aada u dhegaysta isdhexgalka maxay macnaha dhadhamiya oo macno noocmaa ayay leedahay maynu isdhexgelaynaa mise waynu kala guranaynaa ujeedada ay madaxweynuhu u tegay iyo waftigeenu meesha ay u tegeen maalintii markii wasiirka hawlaha guud wasiirka siciid sulub u hadlayay waxa uu ka hadlay oo sheegay in ay qodobkaa diidan yihiin ay diideen in laisdhexgalo maxaa maanta qodobkii kusoo daray ee communikeegan hadda laynoo soo saaray kusoo daray asalanba haddaad maqashaan federalism waxa la yidhaahdo qeexitaankiisa iyo macnihiisa rasmiga ah ee uu leeyahay waxa weeyaan in waxna lagula maamulo waxna soomaaliya ay gaar u maamusho dowladda dhexe ee waddankaasi uu leeyahay waddanku doona ha noqdee inay wax maamusho dowladaha ka midka ahee dowlad goboleedyada ka midka ahina ay wax lala maamulo marka waxaa laga hadlayaa dhaqaalihii in la wada maamulo waxaa laga hadlayaa hawadii in la wada maamulo ama sidan loo dhigay ha noqoto oo ha noqoto in hawada somalilan iyo soomaaliya isku jirta ha la wada maamulo ama ha noqoto hawadii somalilan ha la wada maamulo waxa weeyaan oo sida wasiirku sheegay uu yidhi khada madbiciya baa dhacay taasoo dee aynu sugayno in dowladdii jabuuti ay soo caddayso oo aynaan weli haynin laakiintiise arrinta muhiimkii waxa weeyaan maxaa la wada maamulaya maxaa kalifaya in la wax wada maamulo wadamada dunidaynu naqaano ee wadamadoodii ka go-ay dariiqyo noocan oo kalaa miyay mareen mise waa dariiq cusub oo inagu aynu jeexayn arrinta marka la leeyahay isu socodka iyo isdhexgalka iyo waxaa la xoojinayaa oo kor loo qaadayaa waxyaabaha aan siyaasiga ahayn xaaladii baa la caadiyeynaya waana istabta koowaad ee marka wadamo la midaynaya la maro waa dariiq caalami oo yaallo oo la yaqaano maaha wax cusub oo iminka halkan lagu ixtiraaqay oo la sameeyey wadamada dunida ujeedadoodu ay tahay inay mustaqbalka noqdaan hal wadan oo keliyaad amaba nidaam federaala ay samaystaan halka ay ka bilaabaan waa isdhexgal baa la yidhahdaa isdhexgalka waxaa laga bilaabaa meelaha fudud ciyaaraha laga bilaabaa waxaa laga bilaabaa arrimaha dhaqanka laga bilaabaa arrimaha maxaa kuwaasi aynu wadamada kale ee jaarkeenna heshiis noocaasa ula geli weyne aynu soomaaliya ula gelayna waxaan leenahay oo aan doonaynaan xukuumadda aan u soo jeedinaynaa arrintan waxay u baahan tahay in la caddeeyo arrintan waxay u baahan tahay in laga daayo muhmalka iyo muuseynta iyo daditaanka in laga daayo arrintan waxay u baahan tahay geesinimo iyo in dadka runtu waxay tahay loo sheego baarlamaanka maanta shaqo weyn baa heshiiskan uga yaala hadduu inuun baarlamaan yahay
هدي إنون دولتني ما شرتو هدي إنون إصلاح حساب تنو شرو أو ودن كان إصلاح حساب تني يالو هالشيء كان ما أنت أما كوميونيكيشن برلمان كشقة وين بوجيال إن مدحوينها ويران سؤال ويديان كورستان شعب قدرتنا صار لو صوب بندقو